aqalka siineedka ee Mareykanka ayaa ku taliyay in cunaqabateyn lagu soo rogo waddankaasi Sacuudiga. 22 xubnood oo ka mid ah aqalka siineedka ee dalka Mareykanka ayaa madaxweyne Trump u diray qoraal ay ku dalbanayaan in la bilaabo baaritaan rasmi ah oo ku aadan saxafigii Sacuudiga u dhashay. Tallaabadan xubnaha siineedka ee waddanka Mareykanka ayaa faraysa in madaxweyne Trump uu cunaqabateyn ku soo rogo waddankaasi Sacuudiga. Waa haddii baa la yidhi baaritaanka lagu ogaado in Sacuudigu uu ku lug lahaa in Mr. Khashoggi la waayo. Madaxweyne Trump ayaa wariyayaasha u sheegay in Mr. Khashoggi arrinkiisa uu kala hadlay saraakiisha Sacuudiga, gaar ahaan kuwa ugu sarreeya. Intaan la waayin raq iyo ruuxba maalintii uu galay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul, Khashoggi oo dalkiisa iskiisa uga tegay waxa uu u dhexeeyey oo kalba mid joogay dalalka Mareykanka, Ingiriiska iyo weliba Turkiga. Ninkan waxa uu Sacuudiga ka tegay bishii Sebtembar ee 2017-kii, kadib markii ay isa seegeen maamulka boqortooyada waddankaasi Sacuudiga. Dalalka dibadda ah ee uu joogay ayuu ka soo qori jiray aragtiyihiisa sida ugu adag uu ugu dhaliili jiray maamulka dowladda waddanka Sacuudiga, oo waxa uu ku qori jiray wargeyska Mareykanka ka soo baxa ee Washington Post iyo weliba boggiisa Twitterka ee aadka loola socdo, oo ay ku xidhan yihiin in ka badan 1.6 milyan oo qof. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in Mr. Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda, meydkiisana halkaasi laga saaray, arrinkaas oo xukuumadda Riyaad ay iyadu dhinaceeda beeninayso. Aqalka cad ayaa sheegay in xoogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo uu khadka telefoonka kula hadlay dhaxal sugaha dalka Sacuudiga amiirka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan, isagoo xog dheeraad ah ka weydiiyey xaaladda dhabta ah. Mar sii horreysay, saxaafadda waddanka Turkiga ayaa daabacday sawirada kaamerooyinka qarsoon ee loo yaqaano CCTV oo muujinaya caddayn ah qorshaha Mr. Khashoggi lagu waayey. Sawirada kaamerooyinka ayaa muujinaya saraakiil looga shakisan yahay mukhaabaraadka Sacuudiga oo gelaya, isla markaana ka baxaya Turkiga iyaga oo isticmaalaya gegida diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Baarayaasha waddanka Turkiga ayaa hadda ku hawlan baaritaanka 2 diyaaradood oo laga leeyahay dalkaasi Sacuudiga, kuwaasoo cagadhigtay garoonka magaalada Istanbul 2 bishan Oktoobar. Fiidiyowga kaamarada ayaa muujinaysa diyaarad garoonka ku sugan oo dad sugayso. Jamal Khashoggi ayaa qunsuliyadda u tagay si uu u buuxiyo warqadda uu ku guursan lahaa gacaalisadiisa, taasoo lagu magacaabo Hatay Sengis oo u dhalatay waddankaasi Turkiga. Gabadhaasoo la socotay markii uu qunsuliyadda tegayey ayaan loo ogolaan inay gudaha u gasho qunsuliyadda sida uu nidaamku yahay. Khashoggi waxaa laga qaaday telefoonkiisa gacanta, arrintaasoo qayb ka ah nidaamka caadiga ah ee loo maro marka la gelayo qunsuliyadaha ama safaaradaha. Wargeyska isagu ka soo baxa dalka Turkiga ee lagu magacaabo Sabah ayaa sheegay in ay aqoonsadeen koox sirdoon ah oo ka kooban tiraba ilaa iyo 15 qof oo qayb ka ahaa in la waayo wariye Jamal Khashoggi. Dowladda waddanka Turkiga ayaa sheegtay in baaritaan ay ku samayn doonto qunsuliyadda magaalada Istanbul, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudi Arabiyana ay sheegtay in dalkeedu diyaar u yahay wada shaqayn iyo in baaritaanka dhismaha uu ku bilaabmi karo. Nin qarax culus la damacsanaa doorashada xilliga dhexe ee waddanka Mareykanka ayaa la qabtay. Dacwad oogayaasha dalka Mareykanka ayaa sheegay in magaalada Washington DC lagu qabtay oo lagu maxkamadeynayo nin qorsheynayay inuu qarax ismiidaamin ah la beegsado doorashada xilliga dhexe ee la filayo inay dhacdo bisha soo socoto. Waxaana ay sheegeen in ninka lagu magacaabo Paul Rosenfield oo 56 jira uu diyaarinayay shay qarxa oo culayskiisu uu dhan yahay 90 kiilo, isla markaana uu damacsanaa inuu 6 bisha Noofembar qarax aad u weyn la beegsado dhismaha xarunta qaran ee loo yaqaano National Mall, taasoo ku taala magaalada caasimadda. Ninkan ayay sheegeen inuu doonayay sidii loogu baraarugi lahaa arrin uu aaminsan yahay oo ku saabsan in xilalka siyaasadeed ee dowladda loo soo xusho si caadiya oo aan ku xirnayn doorasho. Haddii lagu caddeeyo dembiga loo maxkamadeynayo, waxaa suurtagal ah inuu wajaho xukun xabsi ah oo gaaraya tiraba ilaa 20 sano. Mr. Rosenfeld, oo go'aan ku gaaray inuusan la hadlin laamaha ammaanka, ayaa hore loogu soo eedeeyey 2 dacwadood oo kale ah
inuu farsameynayay waxyaabo qarxa iyo inuu dalkaasi si sharci darro ah ku soo galay walxaha qarxa sida dacwad oogayaashaasi ay sheegeen William Sweeney oo ah ku-xigeenka agaasimaha xafiiska FBI-da ee magaalada New York ayaa waxa uu yidhi haddii uu qorshaha lagu soo eedeeyay uu ku guulaysan lahaa Rosenfeld wuxuu baabi'in lahaa nolosha dad fara badan oo aan waxba galabsan kuwaasoo muddadaas goobjoog ahaan lahaa wuxuu sidoo kale sababi lahaa burbur aan qiyaastiisa la garanayn ayuu yidhi William Sweeney oo ah agaasimaha xafiiska FBI-da ee magaalada New York waxaana uu intaa ku daray nasiib wanaag qorshayaashiisii waa la fashiliyey waxaana si degdeg ah uga hortagay qof muwaadina oo arrinkaas isagu ka walaacay isla markaana macluumaad siiyey xubno ka tirsan laamaha la dagaalanka argagixisada ee FBI-da saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sheegay 9-kii bishan Oktoobar inay walxaha qarxa oo aad u culus ay ka heleen ninka gurigiisa oo ku yaalla xaafadda Taban ee magaalada New York qabashadiisa ayaa timi kadib markii qof shacaba uu ninkaas ka helay warqado iyo fariimo ku saabsan qorshaha uu maleegayay kadibna waxa uu wargeliyay mas-uuliyiinta laamaha ammaanka dacwad oogayaasha gacanta ku haya kiiskiisa ayaa intaasi ku daray in Mr. Rosenfeld uu markii dambe qirtay inuu internetka ka dalbaday qalab loo adeegsado samaynta waxyaabaha qarxa isla markaana uu sameeyey tijaabooyin qarxin ah Siciid Axmed Tumreyse telefishinka caalamiga ah ee Star Burco duufaantii ugu xooganayd ee abid ku dhufata koonfurta bari ee gobolka Florida ee waddankaasi Mareykanka ayaa hadda ku sii wajahan gobolka Georgia kadib markii ay burbur baaxad leh ka geysatay gobolka Florida duufaanta lagu magacaabo Michael oo joogeedu dhan yahay 3 mitir ayaa ku dhufatay agagaarka Bandahal ee gobolka Florida iyada oo goysay geedaha iyo waliba saqafyada guryaha hal qof oo geed ku soo dhacay ayaa la sheegay inuu ku dhintay halkaasi duufaanta Michael ayaa saacadiiba jaraysa 200 oo kilomitir duufaanta ayaa koronto la'aan ka dhigtay ku dhawaa tiraba ilaa iyo 500 oo kun oo ruux oo ku nool gobollada Florida, Alabama iyo waliba Georgia sida ay sheegeen shaqaalaha gurmadka degdega ah Siciid Axmed Tumreyse wararka telefishinka caalamiga ah ee Star